انا ما دوينه كسو دوو عيدا كتراويس تحفلت الكوات ادو صبريب كشي يا راينا دو فيست وحبنا سوده دي بادي جاي من حوينينا afar ilaa tankii bishii May ayay ku soo caroodeen xeradan hadda aan joogno subaxeedii hore. Tababarkuna isla markaas uu bilowday. Runtii raggan badankoodu rag xaasliyaal ay u badan yihiin, qofna kama dhaqaaqin saddex xaasbilood. Bartaasay joogeen saddexdan macalinna waa la hoydaan iyaguna. Taliyaashu waa saddex bay ahaayeen. waa xasan yare iyo dalooliya ninka la yiraahdo iyo xaqudood ninka iyo ninkaas we saddexdaas taliyay ahaayeen runtii joogista ciidanka qaybta ugu weyn iyagaa lahaa. Iyagaan dhaqaaqin tegin ciidanka u helinayay dhiirigelinayay tababarkana dhinacooda uga jiray. Ma aan iskalama isi weyneyn tababarka. Waxaa hadda ka dambeeya waxaan rabnaa madaxweynaha iyo dowladda galmudug ciidan qaran oo galmudug leedahay weeye in lala wareego shaqada meeshii looga diro ayay diyaar u yihiin. Soo sidaas ma ahayn wasiir waa maadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa taliyayaasha iyo macallimiinta soo tababaray ciidanka iyo taliyayaasha ciidanka taliyayaasha ka ah oo macallimiinta uga hooseeyey. Waxaan leeyahay waa ciidan galmudug meel gaara ugu qoran ciidankan waa ciidankii daraawiishta galmudug xareyntiisa laga bilaabay kana gaaray guul galabta noo muuqata oo u tababartay si dhammaystiran. Dad baa markay tababarka galaan meel dhexe wax uga kala lumaan. Tababarka dhammaysan waaya, adkaysan waaya, waxaad marteen tijaabadii ugu sarreysay oo ciidanka daraawiishta galmudug ay maraan. Waa furihii ugu horreeyey oo tababar lagu bilaabay ee daraawiishta galmudug lagu bilaabay kana lib keenay iyagoo tiradoodiiya oon cidna ka bixin meel aadin sida wasiirku sheegana xitaa aan fasax qaadan. Waxaad noo tihiin iyo ku dayasho dhammaan ciidamada galmudug ayaa u tihi annagana tixgelintiinna aada mudan tihiin ayaan idin siinayna. Haddii laa yidhaah waxaan hubnaa oo kale cadowga la dagaalankiisa iyo ka hortagga dembiyada inaad si gaar ah ugu dhiiran tihiin, si gaarna uga duwan tihiin dadka, maxaa yeelna waxaad tihiin soo arkay dhib soo maray, wax u kala soocan yihiin, shaqo barad aan ahayn, dagaalka iyo cadowga la dagaalankiisa aysan u ahayn barasho u ahayn, geesiyaal hoolatay soo tijaabiyey. Sidaas darteed waxaad bilow u tihiin xoraynta ka xoraynta cadowga galbeedbilow. Waa sida wasiir fiqi sheegay, waa la hubaa meesha aad aadaan kontonkiinaan inaad ka howl badan tihiin ugana xoog badan tihiin 500 oo intaad soo marteen aan soo marin. Waxaanba galmudug u baahneed dadkii yaqaanay iska cadowga iyo sida laysaga qabto in la howlgeliye. Mar walba ciidan cusub oo tijaabaha dhallinyaro lagu tijaabiyo waa ugu horreysaan, waana ugu aqoon badan tihiin, waana kan kalsooni badan nahay. Waxaan rabnaa sida aad tababarkiina uga soo baxdeen
وضو قادتين تبر وقت أذك بلو أه عدد إنك جهرين قلبك أذو بلودين سدو قادتين إن الدجال لنك عدوجا يات كيسجا يدش بلين كانوا قادتين وعي نوتا هيرنتي دفع دي كوباد جول سو هيس قلبك وتبر كي كوباد كسب بحذي إذا ما كلا أو تبر كتشرا أذو بلارن أو قلبك إنه وقتين يشيران مردو بعد واجبات يشغل لقى بصدون تان لكن مر والبا وحان هلمامين فريشي يبلوغي يقول كجاريسة ثمانين مر والبا وكده وانتي إن شاء الله.